الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. جودهان أمد الإسلام كا يو بالوينتا بهوينتا خير سومال لان يو قبل كا أوضل با أدبا دين سلاما يامر كوري سيدو كلانا MMT فيواد ماتنتيهين سيداد نوغو سورتك لسين إنان شركين شرائط قبانو intaaka badi maanta nuxur ku wuxuu daaray runtii hadanu nahay masuuliyiintii gobolka awdal ka socotay haday tahay xukuumad iyo labada golaba waxaan runtii aan jecelnahay in aan reer Soomaaliland iyo gobolka awdal baan u xaqiijino maanta gobolka awdal maxay doonayaan maxay sidiiday run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waan jecelnahay in ay doorashadu ay ku dhacdo xilligeedii waxaan jecelnahay inaan suurto gelino sidii turxaanta looga qaadi lahaa ama road mobkaasi qodax kasto oo caqalad ku noqonaysa looga qaadi lahaa sidaa daraadeed waxaan halkan ku soo gudbinaynaa runtii waxyaalaha aan ka diidanahay ee nagu kalifay maanta inaan shirkan jiraayid qabano kaas oo ah qodob siyaasiya oo ku jira xeerarkan la saaray kuwaas oo runtii aanan anagoogaana ka soo horjeedin ujeeddada guud ee ah inay doorashadaasi iyadoo sasaaran ay dhacdo xilligii loogu talagalay laakiin qodobada siyaasiga ay ku dhex jira isla mar ahaantaana aanu aragno inaanay dan u ahayn stakeholderska ama daneeyayaasha ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi haday tahay ururada qaarkood iyo dhammaan markaan isku wada geyno danta guud aanan u adeegayn kaasi oo aan ku salaysnayn runtii wax cadaalada xeerarkan waa road map suurta gelinaya sidii hanaankii doorashadaasi ku suurta gelin lahaa laakiin waxay isweydiin leh ma u adeegayaa oo si isku mid ah ma ugu adeegayaa stakeholderskaasi ama daneeyayaashaasi ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi runtii markaan eegno qodobkan inta badan dadka ku soo noqnoqda ee 20%-ga ee ah qodob ka mid ah xeerarkan marka number 14 wuxuu yahay runtii mid loogu talagalay in ururadu markii hore ay ku soo bixi jireen golayaasha deegaanka iyagoo ay doorashadaasi ku beeskareysnayd sidaa darteed waxaan jecelnahay bal horta dadka inaan u iftiimino 20%-gan siduu uga iman jiray gobol kasta oo soo looga rabay waxa xaqiiqa runtii in markuu waxaan uu ku beeskareysan yahay doorashooyin golo deegaan oo urur kasta ama xisbi kasta ay uu lahaa ama uu markaa xulanayay xubna u xambaara hadafka iyo siyaasadda uu leeyahay ururkaas ama xisbigaas sidaa darteed waxa la filayay oo qasab ahayd inuu xisbi kasta ama urur kasta oo tartamayay uu markaa leeyahay xubna uga tartamo codna uga keena degmooyinka kala duwan iyo guud ahaan gobollada dalkaba laakiin hadda wax dareensantihiin amaad ogtihiin inaanay haba yaraatee ee wax doorashooyinkaasi aanay ku jirin xubna ka tartamaya isla mar ahaantaana cod uga keena degmooyinka iyo gobollada dalka sidaa darteed waxaa arkaysaa inuu urur kasta ama xisbi kasta oo hadda ku meel gaari markaasi uu keligii tartamayo suurtagal ma aha ururka hilaac ee gobolka awdal ka soo jeedaayay inuu cod ka helo sanaag iyo sool wixii kaadhay sidoo kale inuu ka helo togdheer iyo saaxilba maadaama ay sidaa tahay sidee buu markaa 20% uga keeni karaa ma yahay markaasi maxaa ahayday qodobkaasi mid u adeegaya iyadoon dareensanahay inay jiraan ururo kale oo la duruufa gobolka awdal xisbiga ka soo jeeda ee hilaac sidaa darteed maalintii xeerkaasi la keenay golaha ee loo dhiibay guddigii markaasi gaarka ahayd ee golaha wakiilada ilaa yoomina haada waxaan u daba joognaa uun maxaaday si tallaabo tallaabo ah bal sidii arrintaasi loo sixi lahaa waxaa se muuqata arrintaasi inay maroorsan tahay oo mar kastaba ay faraha kasii baxayso annagoo aad u jecel wax wada lahaanshaha iyo quruxda Soomaaliland waxaan aad u jeclaan lahayn in xisbiyadan qaran ee matalaya maxaadayaan u taagan doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliland inay noqdaan kuwo laga wada dhex muuqdo marka loo eego deegaanada dalka iyo dadkaba sidaa darteed ma filayno ayaan leenahay maanta haddaan nahay gobolka awdal jawi ama maxaa ahayday qorshe maanta
aan arki karayno oo suurtagelinaya in ururka hilaac uu noqdo xisbi maadaama aanay jirin ba haba yaraatee chaanskii uu ku soo bixi lahaa sida darteed waxaan maanta jeclahay inaan fariimo kale gadisan uga diro bulshada qaybaha kala duwan haday tahay si guud bulshada reer Soomaaliland haday tahay bulshooyinka gobolka awdal haday tahay xildhibaanada golaha wakiilada iyo haday tahay gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka awdal koob guud ahaan waxaan jeclahay bal dareenkan maanta aan soo bandhigayno aanu soo bandhigayno bulshada Soomaaliland bal inay iyagu bal ka garnaqaan oo ay eegan qodobkan imkan ka hadlayna 20% igu sida uu ugu adeegayo guud ahaan cidda tartamaysa ee 13ka ka kooban aan gobolka awdal waxaan leeyahay bulshooyinka ka soo jeeda waa arkaysan maanta waxaan ka hadlayno waxaad ogeydeen in 13ka xildhibaan ee ka soo baxa gobolka awdal ay u dhanaayeen arintaas marka laga reebo laba xubnood oo ku jiray gudigi xildhibaan xanuun ku maqnaa iyo xildhibaan Cali oo isagoo marka shir gudoonka ka kamid saan kaga maqnaa sidaa darteed guud ahaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka awdal arintan mid baan ka ahayn isweydiintu hadaba waxay tahay maxaa isbedelay maxaa loo waayay xildhibaanadii kale ee ka soo jeeday xisbiyada mucaaradka iyo ururada mucaaradka qaarkood maxaa loo waayay oo arintan maanta aanan noogu maganaysa aanan position ka wada joogin ama aanan ka wada aan meel uga soo wada jeedin aan waxan markasta aan aragnaa in wax kulbo waxa ka soo kordha gobolka awdal si kale loo turjumo waxan aad iyo aad u jeclahay bal in ay isweydiyaan ma anaga maalin kasta daba joogna arin kasta iyo xaalad kasta oo gobolka soo timaada ayaa gobolkii u maqan mise waxa imka aad arkaysan ba waxa weeyaan ku kala gadisnaa ayaa marka u maqan gobolkii oo ayaa ka shaqeynaya waa su'aalad ka jawaabi doontaan runtii aan anigu jecel in aan soo koobo hadalkayga waxaan jeclaan lahaa in aan marka ku soo koobo had iyo jeer in laga dardaar weliyo waxyaala aanan dhicinna way reeban tahay sidaa darteed waxaan gobolkayga oo runtii dad xilkasnimo aan ku ogahay aan kula talinayaa arrimahan kale ee badda ee had iyo jeer ku soo noqnoqda haba yaraatee inaan maanta halkan anagu xaqiijinay inaan jirin cid xog haysa oo arintaasi markaa waxay tiraahday ay tahay wax lagu go'aan qaato sidaa darteed waxaan aad iyo aad uga xumahay in markaasi iyadiyo arintaasi aanu waxba ka soo gaarin xildhibaanada qaarkood intay ka hadlaan dadkiina lagu kiciyo qaarkood sidaa darteed waxaan ugu soo jeedinayaa bulshooyinteeda gobolka awdal waxa weey Soomaalidu waxa la raadaa marka xog la helaaba tala la helaa haddaan information sax lahayn lama go'aan qaadan karo ama go'aankaagu wuxuu noqon doonaa mid aad dhaw ka shaleyso anigu aad iyo aad u ixtiraamaya guud ahaan qaranka iyo gobolka awdal bulshada ka soo jeeda isla mar ahaantaana markasta ku garab taagan sidii qaranka iyo gobolkaasi ku horumari lahaa waxaan jecelnahay bal horta waxa weey anagu og oo hadii jeer insha Allah ta'ala hadalladaasi iyo dhiilahaasi ka imanaya ama negative waxaan idhaahdo hadallada taban ee ka imanaya ee lagaga dardaar weelinaya Ethiopia marka uu xeer yimaado hadii jeer ama markuu heshiis yimaado waxa laga hadlaa maxaa saameyn tabana ama mid togana uu leeyahay xeerkaas sidaa darteed waxa hadii jeer lagu dadaalaa bal sida ay ku noqon lahaayeen win-win solution iyadoo had iyo jeer lagu dadaalayo bal sidii riskiga loo yareyn lahaa haddii markaasi waxaan qabaa markii informationadaas ino yimaadaan iyadoon laga sii hor degdegin golayaashana ay iman doonaan waxaan jecelnahay wixii qarankana uu adeegaya gobolkana aan dhib ku yeelan doonin inaan ka wada shaqeyno isla mar ahaantaana waxaan bulshadeeda uga digayaa inaanay had iyo jeer u dhig taagin waxyaala mala awaal ku saleysan ugu dambeyn waxaan fariintayda u dirayaa labadii ii haray ahayd golaha wakiilada guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanada gobolka awdal ka soo jeeda si guud waxaan leeyahay mudanayaal mudanayaasha ka soo jeeda gobolka awdal
idinku aad u mahadsan inagu oo same page ama meel ka wada joognay arintan qadeedan maanta aan ka hadlayno waxaan jecelnahay inaad maanta u soo noqotaan danta gobolka taas oo noqon doonta arin taariikhi marka labaad xil dhibaanada golaha wakiilada guud ahaan waxaan leeyahay aan soo saarno sharci ama maxay ahayday xeer u adeegaya dhammaan cidda tartamaysa kaas oo insha Allah ta'ala noqon doona mid la mahadiyo waxaan idin ka codsanaynaa marka ugu dambeyntii inaad arintaasi laga dhigo haldheeri si ay chance ugu wada noqoto dhammaan daneeyayaashaasi ama ururada xisbiyadaasi ka tartamaya aadna wad mahadsantahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh